كمدة السلاطين توح جرتك كسوت شيء ذا برجع جبل كساحل يا جبل كاسي سنة ومجال ذا هرجيسو تشوجي نمدحونها السومال لان كلا كل ما انت بشوين كل دون ويقبين أي مجال ذا هرجيسو شت شرايتكو قبتن وحيباق نبدو درين بيلا ولا لو كود الرئي ديان كفرديقا بيكتر سن جبل كاسي سنة سيدو كنو ضياشني وح جرتك نوح يفرين درين مدحونها السومال لان يجوار مهني كهلين وح يده هذا أنا وحنو نهاي وفتي دي كتمي عرقابو ee u socotay danaha arigaabo ee ka koobnayd 120 ka oo sanaag baan u kanimi wafti baan u ahayn waayeladii salaadiintii jeef caaqiladii saaxil bari baayeenana weheliisa oo saaxil bari baayeenana weheliisa waxaan u soconay tabasho tabashay weeydana waxaan u la soconay madaxweynaha dalka dalkana hadaan la xajalo naga hayn maanu nimaadneen waxaan u baaqnabadeed u direynaa beelaha walaalaha isku haya fadhigaab shaqada soo noqnoqotay waxaan u leenahay beeraha walaalaha een waxaan u leenahay ilaahay ka baqa taasina waa u direna iyo waridaad taasina waa u direna wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay inay aanu ku taasideenina waxaan u doonaynaa madaxweynaha aragno oo la kulanno danahayga kala hadalo waxaanu adin ka codsanayna ummadii ahay walaalaha ahay in idin dagaalka joojisaan oo ilaahay ka baqdaan oo ilaahay u noqotaan oo qoriga dhigtaan oo dadkiina u tudhaan oo ilaahay ka yaabtaan ilaahay laga baqo dadka dhimanaya waa dadkeenii kala dilaya ka dhimanaya tuba waa dadkeenii ilaahay laga baqo miiska la isugu imanaya dee wada hadal baa lagu xalilayaa wax kasta wada hadal baa ka horeeya dhiiguba baahnin waxaanu halkan baaq nabadood uga diraynaa dhammaan walaalaha halka isku hortaagan ee dhibaatadu dhex martay waxaanu leenahay ilaahay ka baqa bal waxaan idin soo diraynaa inaad nabad baan idin soo diraynaa inaad qad qaadataa shaqooyinkaasna waa leelaadeen waxaan idin dad islaam baa tii waxaan iskuma lihidin waxaana tii dhammaantadka iyagii madaxweynaha ayaan u soconaa goor kastaan ha gaadho waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiya badannaha inaan isu aragno marka waxaan ku soo gebagabaynayaa war nabadgelyada hala sugo war nabadgelyada suga halkan waxaanu ku joognaa ergooyin ka yimi gobolka sanaag ee ballaadhan iyo bariga saaxiiba wax naflaan ka yaray waxaanu u soconnay danihii qaranka aanu ku lahaynayaan balaas aragno madaxweynaha qura cid kale imaadnaa socon borosaysna uu noqdo aanu sii marro wasiirka amuraha gudaha barnaamijka aanu meesha u nimi waa inta ah oo ah cabdi maxamuud qaloonbi ahna afhayeenka guddiga guud ee garadag waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweyne in aad siis weyn oo muhiimad leh u soo dhoweyso wafdiga ka timi labada gool waxaanu leenahay shaydaan baa isku kiindiraya ilaahiina usoo noqda ilaahay ka baqa oo hala joojiyo dhibaatada iyo colaada colaada wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaanu leenahay ilaahay baan idinku dhaarshinay joojiya waxa ilaahay baan idinku dhaarinay joojiya ma haboona maanta in la yiraahdo beelo walaala ah iyo dad wada dhashay iyo dad wada yaalbaa isku dhimanaya waa arrin naxdin leh waxayna u socdaan inay ka hadlaan wixii danaha oo madaxweynaha kala hadlaan soomaaliduna waxay tiraa hadal maaha in birisana arag maaha hadday salaadiid noqoto iyo hadday cuqaash noqotoba waxay idinku baaqayaan nabad iyo inaad joojisaan shaqaaqooyinka iyo dhibaatada